inta uusan gobolka dhicin bisha Ramadaan waxay dad badan ku dadaalaan inay gaaraan halkii ay ku afuri lahaayeen. Dhalinyaro Soomaali ah oo ku kortay dalalka Carabta ayaa Muqdisho ka bilaabay barnaamij ay u bixiyeen afur ku gaar oo dadka guryahooda ka gaari waaya xilliga afurka ay siiyaan biyo, timir iyo waxyaabo kale oo ay ku afuraan. BBC-da ayaana la kulantay. fikradan waxay nagu imaatay ko annaga waxaa ka nahay ciyaar carabka sacuudkii maadaan nahay so waxaan aragnaa masaajidka xarabka oo afar lagu qaybinayo id laga leeyahan waxaa waaye afar ku gaar qofka afar lama siinaya laakiin wuxuu ku bismilaysto afar ku bilaabo oo sun ahaana qofka loo siiyaa khaasatan xadiidka susan oo dhahay waxaa kamid ahayd inuu dhahay yani lisaam ma afta saifa lahu misl ajrihi aa dhahay qofka muslim qof bisla afuriyo ajirkiisa kuu leeyahay so fikradahan xaggee nagu imaatay waxaan jeclaan waddankay maama kusoo laaban inaad fikradu inta ku dabdaqno markii ramadaan soo dhawaada inta la gaar ramadaan ayaan preparation sameynaa waxaan sameynaa qaabka sanadkan u samayn lahayn isgoosyada targetka samayn lahayn keeka bilaawnaa maxaan lacag haysanaa maxaa naga maqan sanadka koowaad maalinta koowaad maxaan ka bilaawnaa boqol wajib maa ka dhignaa brosiska amaantii racno waxaa waaye inaan sumi soo kacno lacagaa ahayn inaan fiirino bakish aan sameyno nin balaankaa sameyo inaan ku socono maanta meen qof arunaasiino meelaha ku qaybeen dadku waxay u baahan yihin inaan fiirino then waxaan sameynaa inaan maqaayadaa la heshiin cuntada ka soo qaadno so cuntada bakish garaynaa then waa xirnaa then meelaha aan isdhehkan dadka u badan yihiin dadka ahaasa u badan yihin yani aan siinaa wax fan oo banaan kama helin dhalinyarada soomaaliyeed aad u jeediin gadaashay taagan oo samaynayaan horumarkan ayaa dhexdooda iska aruriyo ummadooda soomaaliyeedna afuriyo dadkaku koortuuna la yaabiin bilaawga dhakan qabno weerd meelaan ku qaybinayno iyo amniga meelahaan taaganinahay soo naga cabsadaan ko laakiin way ku farxaan yano something oo simba dadkaa siinayso waa iyakana u baahan yihiin mase way kugu farxayaan wallahi u badanta yan wax nafsado yan ma jiro horta wax noo duciyaa ka badan